السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحابتي إذا ميل بدأت دونك تعالي دي سكي جوكتها وإذن سلامي ولا شي مسكين تيارد من حفيسة هد وإذن سلام أصحابي وإذن كرالي كلنا يا إنتا إذن كمقناي وحرجينا يا إنا عاف ما تغبتين سيدا أني وقالتي الحمد لله رب العالمين وإن عاف ما تخوا وإذن في عنهاي وإذن كمشغولي لكن هذا اللي سكسون نقضي ما أنت قراحة إذن هايا وردي دينا إذن هايا ما أنت waxaa idin kaga sheekeynayaa maanta taariikhdii iga qabsatay Kampala to London 15 asxaabey horta ingiriismani la kasay gabba waa baahile labadoo xabaxday ma la isku aadin karo marka waxa igu dhacday in markaan Kampala kasoo baxay horta waxa rabaa horta meeshan inaan uga mahad celiyo walaalahaygi asxaabteydi faamilkaygi intii Kampala ugu soo tagay waxa Ilaahay uga baryayaa inuu muraadkooda u sahlo meeshan uu kasoo bixiyo uu kasoo wado umraadkooda qof walba muraaday leedahay qof walba muraadku leeyahay Allah u sahlo marka asxaabey waxaa idin kaga sheekeynaa taariikhda Kampala ee soo qabsatay iyo airport-ka muxuu ahaa oo Ethiopia aan asxaabey waxa uu maad celinaa horto ilaabey hilmaam hadalku ma jiraa dhahay walaalahaygii reer Kampala oo xafladii quruxda badnaad ee dhigay papayda ahayd in maratay in walaalkii Muxtiin Daakir yare Maxamed Talyaan dheere iyo walaashay marna saaxiibtay Nadiiro Furtuun Cusubo in kulli dhammaan asxaabteyda iyo ilmaha waalidku ahay Shamse Cadey in Yasmin in Mutas Ramlo Amin yare lama soo koobi karo asxaabta walaashay Deeqa Xasan Biibaaye walaashay ifraax dhammaan oo umahad celinaya aasiyo dhammaan oo umahad celinaya asxaabteyda faamilkayga isku jira waa intaas ilaa waxa idin kaga baryay inuu meeshiin caafimaad idinku siiyo waa aniga soo tagay aniga ay gaaw meeshaan ii joogtaa alxamdulillaah mahad kow ilaaha iskale midda labaadna waxaa iskale ninkayga oo marti ii suurta geliyay oo hamigayga iyo riyadayda ii rumeeyay maasha allah ilaahay khayr ha siiyo cabdillahayga asxaabey taariikhda igu dhacda idin sheega marka horta khayr allah sii waxaa iloobay dumeeshigii Muxtiin cabladda dhan ninka qaban qaabiyo ahaa dumeeshayaashu iska badan yihiin Muxtiin Maxamed Shaafici Shaafici kallow Shaafici waaye Maxamed mid kaloo yariisu magaciisa aan aqoonno from Gurceel to Kambal abo kula kafta baya sorry oo cameraman ah tamaan iyo asxaabteydi iskeerso ilka case Shaafici Farxaan Faisal lama soo koobi karo hadaan hal neebo tirin fantaan dhammaan waa mahadsan yihiin in dumashiga Muxtiin asa ii suurto geliyay xafladdaas macnaha qaban qaabiye ka ahay asa iyo gabdhaha maasha allah in dumashiga waxa kale uu maad celinaa asi Maxamed wiilka Maxamed oo la degan Abu Okiyali in asa marte anoo meel aqoonin cala cala ay walaal yaalo intee ka baxaa af ingiriis ma lagu kasaay maxaan sameeyaa ila taliya anoo dhahay wiilka intuu soo socday ku soo socday ay si qaanin wiilkii markaa laygu soo daray oo laygala soo balamay bas wiilkii laygala soo balamay laygu soo daray wiilkii ilaashanayaan ku dhahay meel dheer hadduu sii socdo boorsada yaristaan wada dhahay aan ka daba dhahay waa ilaashanay macnaa ingiriiskayga dhan baa soo ahaa alxamdulillaah ilaahay Kampala iyo cariirigeeda oo naga wada eelboorkeeda aad ay u dhib badan tahay waan ka soo tagnay Ethiopia markaa imaanay Ethiopia horta inta imaan diyaaradda la saarayahay aamino macnaa cuntadii iyo wixii la keenay qatar ay iska dhigi maagtano naagtu isu istaagtay chicken martams rice macnaa hilib bay kawdaa chicken aan daa maxaa iigii haddii aan dhaho ka warran waxaan rabaa hilib oo doofaar hilibkiisa lee keeno alihii waa ka alaan dhahay dooradan kasaa doorada la cuno bas dooradii aan cuno iyo briski waan baxnay haddana Ethiopia ee burkeediyan degnay mashquul aan la rabaa oo mashquul ma lagu kasaa amee ku xiran taa la is dhawaa Cabdiraxmaan keen gaadgaad oo wiilkii soo wada maasha Allah ay caawiyo Cabdiraxmaan waay Cabdiraxmaan keen gaadgaad oo yaa maana
بس عبد الرحمن وصوك عيا عكم مسؤول وصو سعودو حانا أبو قال عبد الرحمن تو سعودا مسؤول عنين مسؤول عن ربع ساعة سوى عجرا أنا وركي سيالي لو معي لذا وإسرعني أنتي استوى ده أنا كهر مراي وأي كهر مراي مسقش شو كله مسقش من هو كله مركوك صبح ده كان جذود ك والله حرف عقار كان والله فرق جو هاي هي كوج حر من هاي مسقش يا عبار كجرو وأسون الناشي وقبرة إسكت هاي مارت وإسك وباهن تاينا مارت وحيرك بعد مراد فيرستي قارت كلام والله صعدة مرت ويلي يلقوا أركن حاجة كانوا كهر يعني بس من كان ماشي إمام مسقش أنك صبح مسقش من كان صبح إلى أن كراسة سكول ده يجي واحد لا سكول أك محنك أذا واقول دم كرسي أنك في اليوم كلهم كرسي الراد اللي جاكت دي دي علامة إيه جاكت وحامة تمر كورنيكي أولاً تاني إيه كان أقرب به لو ترك له ومر كان ديار سرعة عند كان فرق صخر صح كوحان سوق عتي محاي وصوري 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 بوسكي نك ميلا اسك استاكت بيلا عمامو naagta ay imaato waxay dhaahday lambar kee fadhiisa camal anuma ku kasaa warqadii boorsadee ku jirtaa tigidkii boorsadee ku jirtaa muxuu ahaay board baska bas waa soo baxnay lambar kee meesha ku qoraya macnaha boorsadee ku jirtee bas waa soo baxnay ingiriis ma lagu kasaa biyaha caban rabaan dhiraba sheexan rabaan dhiraba kafeeyan rabaan dhiraba yani everything ka u baahanahay waxaan ku dhahmay ku kasaa cabdiraxmaan in gaadgaaday kor dheeranka fiirsanaya macna بس الحمد لله إثيوبيا إيماني إثيوبيا ترانسد وحا كو إهين محو أهاي تدوا ساعد ترانسد كو إهين إن ويل كليت و صوماليا حلني ديارت كلا حلني و أصلا لندن و ساعد عبد الرحمن كبير كانوا كل شيء كيستمو أني أقف عن كل شيء كيستمو أقل لو ذي الوه كحشنا حوغا ماشي جمشي كي واحدنا مقهور معرض كفتني كرمقيقيلين كري حوغا حشاد ولو بها يموت بس markaan saan u soo baxnay waa kursi aan iska fadhiista sayda kaal ma nin soo fariis caadi waa la fariista waa qaxweyni shaaxa waxaan amna qaxwadoodi iyo kafee maran dalbana man qaxwadooda waa iska babaashaalna ani musqula aada ahaan kuu dhahay dii aan dhaa musqul jeer taalan gale cabdiraxmaanka kuu baxo wuxuu soo fiinay macnaha geedka inuu furmay aniga naxtan qaac shankii laa iga gooday intee ka raadinaya waa iga dhumay lambar oo waxaan ka hayay uganda ila amerkis ii mooga iskala hadlayn habeenka safar ka soo aheen ii moogi aan ka wacmaaday internet ma kuule internetka meesha lacag waa wareerka adduunka meela iska istaay meesha iiga tageen been fariistano meeshii markii dambe iigu soo laabteen alxamdulilah transda wax badan ku aheen cabdallaan wacay faamilka iska wac waa iskala sheekaysanaya walaalkay cumaraan wacay waa iskala qaraaxaysanaya inta saacadaha laga gaarayo fagaa lagu soo dhaa diyaarada lagu soo raaco oo London soo socota bas yaa ila fadhiyo ko ilaahay xaaladiisa ogiho maaragtay bil hurdo deen maa lagu lahaay asleeda ma bagaw ma bakasiinaa asleeda bil dhan intoo iga fadhiya laba wiil iyo gabar Soomaali geeskaas ay iga xigaan ii ma dhawla ka kana ii dhaw hal kursi aan noo dhaxeeyo abbo helo waa hurdo ya faqaqaqaqaqa yaa wax weydiini cabdiraxmaan kamaal dheer la iga geeymo ii dhow qeyla xataa lama gaaro waxaan sidaa ku xogaa inaan respecti muujisid waaye diyaarada dhex saanta ma qeylin kartid camalnaaya abbo helo la isha ku xadaa maaba ii hurdo ya moosoo ku caaniid ku dhoway aaweydiiye waqtiga ka dhiman anigu waxaa yacni waa dareemi kartaan qof ninkeeda maqan yahay oo haddana oo maalintaas u socoto ninkeeda oo maaragtay banaanka u taagan yahay dhaxanta oo ana waxaas dhahoya yaa rabbi ilaah halmar muqtus ka doona ninkaaga ilaah nabad kugu geyn doona halmar cabdalla ma arki doontaa aniid iiga taaga macnaha an dhan buubsiis ay ugu jirto abbo helo buurto yaa wax weydiinay ma warniidan ka dhaawar walaalo maaka kacdad wala waxaan ku weydiiyey dad dhaliiris ee tv camal aa meesha ku dhigan kursigeen ku aadan macnaha waa saacadaha aan ku aadannaha iyo meesha diyaarada maraysa iyo waxaas iin fahanta bas ilaa amrigas cabdiraxmaan kiya meesha soo mar haddana masquul u socda mar labaad hay cabdiraxmaan inta masqusha u socda diyaarno oo ma degan rabtaa diyaarada may hal saac aan odhibin hal saac dhana ahaa hay masqushii oo gala waa ka dawgala ilaa macalina ah hore masqusha usoo arka mugta masqushii aan gala waan soo cadaydaysta dhacdhacaan isu siiyey kursiga markaan ka dhumin dhacaan soo dhana kursigeyga imaada hal saac saa u socona waa amin hurdaha kula tagto waa soo baraarugadan hurdada waa kasoo kacay buhelo wiliba hurdooya macna ana hurda goos goos leen gashanaya si hal maroo dawad u qabtay dhiid boo gashtalay hurdada
بس الحمد لله مركدم البرك هترو وا ايماني اله انه بد كاني 2 ساعه اله اي او كان كدا 2 ساعه ام حانت جنين ميجريشن ك صف دير لي لو جرا اني بار سهم بقى متي وا سو دول كدكتي ودبد لين صارت متاغنا كره 2 ساعه كامله على تاغين هي ولا ورسن على انت لا كبخه انت مال انت ام بد بد كدي كرا حق لي يسو رجينا الله نظام اي دوله معان بدنا اله ودن كان تولد نو سير ربي رحمانه بس الحمد لله هذه وريق ديرا لو ساعة واسو مون ايميجريشن كي امان ام حسد او عبد الرحمن كي امارتي اد كو حكسد دونتا وخي اسي او ديبت لي ديبو عبد الرحمن هور يلا بلا مخو دهمنو باسبور كي مي مخو اهي فيز باسبور كي فيزا اي امارتي ورقه كورونا اسكو سو قبسين عقد او ديبو الى الى ام كسينا اسكو حسنينا ام ليني ني عبد الرحمن كو بخا ميل كلتا لغي اني كني ميل او انت عمل علي كامل ما غا الى ناك في عنو الى يسو ادي هاي عتري جيف باسبورت باسبور كان لحسي ورقد كورونا اي فيزي حدا عتري ان او نكا عمل ويرس يو هاسبان انكا سان داي ماي هاسبان اوتسايد ان باه الها كلمة تسيبو سورة داي انجريس نكا بقى الويا بقى لغو كساي ملا مارك دنبو انا عكت هذا لك ايسي بدبذنوس اعركو حان داي عبد الرحمن وطلاف راوية كباح داي اسو اسو فيرنا ما الها اللي كرناو اللي تاقيها او مارتي باسبور كيسي بحيس اسمك لو حينيس بس ناكت في حيط هذا نينك هذا عاوي مرة بعد يوسع لس نينك واقع سعى عمل وحنك وضع معناها إنجليز كنينك سعى ترجمة يا عمل ما كاسة في حيط هذا أوكي كاس مين نينك ما يندا ما يحس بن outside عندا this in my brother ولا كام يا نو نو بس سومالي سام سام عندا إنجليز ملقو كاسة يجيب ألقوية أبو تاريخ أصو أركيا ilaa oo sheegta alxamdulillaah min waliso markii dambe waan soo baxay banaanka ee tilmaamta naagta qadiiba iyo iga qaaday igu soo dhufatay abdirahmaankii wili wataagnaa bas ama noqtar aska dhigtaaba lagu soo daayay ma hoon ninkaaga banaanka tagay laaftis gali macnaa habbo isku dhaga hal saac amal isku soo xamaan ilaa hal sano ee baranka la maqrin haajig moqta بس سانكو سعودناه wax taqaana amal day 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 waxaan ku tagay meesha borsooyinka Canada ee ka imaadaan Toronto ماشي سنكوسو انكو تاري هاي ويل سومالي محان ابو بورسوينك ما بقو جيدي مرد مين قامل قطرة بس قدوه ناق واحد خانة ودل مرأة بس قدوه مكسير ولا هلو مطرنطة تكتي من دسان ده هيا طرنطة كان ذا مي ابو افريكان كي ما مكس دي بلاو ولا هلو دي بلاو مكس هاي ابو مي عويس اسو تستد تركي ني تنك فرحو حاند الله نيكا بنانكو جوغا الله ديرتان اركي عبد الله هباسيني ما عرفتي وا واسكو سو حسينا نينكي بو يتر مام ماشي وا ايمادا بورسوين كيغان سو جيتا انا نص متر اكو اه بورسد كان كو جيدا يعني ما اسل اغنا معنا مسكينك عبد الله يو بنانك تاغن او بخ لا خللاي اه ماشي تاغن دحان دراديد نير ما لايه مركان عبد الله اركيد كي هان توري وا كوكولوبان كو دونا الكلف جوه وري يعني كنت دالين اني واخا ميشاس نو سو دوي او البورك ايي هوري ولا اركي ان راميري ان سيميو ويل كهبررتو هاي فيصل دخل اي ابي هيس دمشقي دخل اي ابوان كي عبد الحميد نرنا ابتيجا انت اسا ميش امرتي اي مسوغيسه ان كستو كورونا كورونا اي وحاس او جيري marka asxaabay rafaadka san soo maray rafaadki aan ka soo bilaaw kampala ethiopia aan ku tagay london aan ku imaad akhiranka alxamdulillah rabbil alamin ilaahay ninkeygo ii keenay ilaahay waxaan ka baryay inuu caafimaad iyo cimri nasiiyo aniga inta muslim ah wulad baar ah ilaahay inuu nasiiyo insha allah inta muslim ahna allah inuu siiyo inta muraadna muraadkooda inuu ilaahay sahlo alxamdulillah rabbil alamin alxamdulillah ninkeyga dowa la jooga wax iga maqan aab iskeer ilaahay ka soo weena inta dhimanne marka asxaabay waa taasa oo gabadhiin iyo idin salaamayno soo hadda waa idin soo laabtay ebel mashquula iyo adduunyi hoola iska galgaleeg hadartan waa asheena ana idinka hadartana isheena insha allah intaasa idin kaga tagaya mar dambe idin ma goyn doono fadlan hadda ku cusubta channel youtube ka subscribe ka isaar marka asxaabay bye bye